bahaystay bandhigooda jacaylka barbar weeye xuskiisa budidhigii saasteeyey barbar weeye xuskiisa budidhigii saasteeyey qalbiyada isu booyay wubixii laga beeray qalbiyada isu booyay ubixii laga beeray maxaanuur ka baxaya maxaanuur ka baxaya maxaanuur ka baxaya indhihii indhihii burqanayay ee dareenku dareenku ka buuxay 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 cabdicasiis waa boqortooyo dirac weeye bashaasha farxiyo waa bilis dooran sharaf loo bilkado waa lamaane lamaane badhaadhay nolol bee beegsade weeye waa lamaane lamaane badhaadhay nolol bee beegsade weeye cabdicasiis waa boqortooyo dirac weeye bashaasha cabdicasiis waa boqortooyo dirac weeye bashaasha farxiyo waa bilis dooran sharaf loo bilkado waa lamaane lamaane badhaadhay nolol bee beegsade weeye waa lamaane lamaane badhaadhay nolol bee beegsade weeye ilaahay rabbigeen baradooda ha ka yeelo ka yeelo barwaaqo ilaahay rabbigeen baradooda ha ka yeelo ka yeelo barwaaqo waa bishaari iyo guulo ilaahay rabbigeen ha baxasho waa bishaari iyo guulo ilaahay rabbigeen ha baxnaasho ilaahay rabbigeen baradooda ha ka yeelo ka yeelo barwaaqo ilaahay rabbigeen baradooda ha ka yeelo ka yeelo barwaaqo waa bishaar iyo guulo ilaahay rabbigeen ha baxnaasho
إلهي إلهي هبحناش. عبد العزيز وبقرطايا درع ويا بشاشة، عبد العزيز وبقرطايا درع ويا بشاشة. فرحية وابرز دورن شرف له بالقضاء، والله ماني لما نبرع نور البيت بيكسد وي، والله ماني لما نبرع نور البيت بيكسد وي. عبد العزيز وبقرطايا درع ويا بشاشة، عبد العزيز وبقرطايا درع ويا بشاشة. فرحية وابرز دورن شرف له بالقضاء، والله ماني لما نبرع نور البيت بيكسد وي، والله ماني لما نبرع نور البيت بيكسد وي.